kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada aad daawan doontaan waxa kamida rasaas goos goos oo laga maqlayo duleedka la saacanood gar ahaan taliska goojacade halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada SSC qaatumo ee xaq u dirirka iyo waliba sidoo kale ciidanka maamulka Soomaaliland ee SNM Soomaaliland oo wariyab leh ka soo saaray dagaalada la saacanood sidoo kale na sheegtay إن لا سعانود او كدaga لما يو جنرال مورغان يو زيركا غاشان ديگا سومالي لان او كو ايدي يي مورغان إن او قيبكا يهي عيدامد SSC اي كدaga لما يو لا سعانود عدبا محاك جرا إن جنرال مورغان او قيبكا يهي عيدان كحاقو ديريركا اي او كسوغن يهي جيد دوهر اي دagaالكا حوكفا فاسان او لحريرتو واركا كسو يري سومالي لان يا حقيق دا دبتا اي جنرال مورغان إن او دagaال كاسي قيبكا يهي اي اداون دونتان maamulka Soomaaliland oo buuq cusub uu ku furmay iyo Shiinaha oo cambaareeyay qoraal ka soo baxay Soomaaliland oo la safatay Taiwan oo ay ka midaysan yihiin dhanka gooni u goosadka qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan daawaday hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal ciidanka Soomaaliland iyo ciidanka SSC qaatumo ee xaq u dirirka ayaa waxa isku hor fadhiyaan wali duleedka la saacanood halkaasii oo dagaalo ay ku dhaxmareen saacadii ugu dambeeyay labada ciidan ciidamada SSC qaatumo ayaana guulo ka sheegtay dagaal kooban oo gelinkii hore ku dhaxmaray ciidanka Soomaaliland iyo ciidanka SSC qaatumo aagga galbeed ee magaalada kadib markii ciidamada SNM ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan magaalada iyadoo markii hore ay madaafiic ku dhufteen halka ay joogeen ciidanka xaq u dirirka oo waxba aan ku noqonin madfacaasi ciidamada xaq u dirirka ayaana waxay sheegeen inay hor istaageen qorshaha ciidanka Soomaaliland oo ku amrana in la saacanood ay qabsadaan hayeeshee dib loogu celiyay halkii ay ku sugnayeen ee weerarka ay ka soo qaadeen sidoo kale Soomaaliland ayaa wariyab leh ka soo saartay dagaalka la saacanood waxana wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Soomaaliland uu sheegay in la saacanood uu ka dagaalamayo oo jiid hore uu joogo General Morgan Abdulqani Maxamuud Aateeye oo qoraal soo saaray ayaa ku dhaliilay General Morgan in uu ku sugan yahay jiid hore ee dagaalka oo ka dagaalamayo magaalada la saacanood qoraalka uu soo saaray Aateeye ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaliilay General Morgan in uu hore u dilay 10,000 oo qof haatanna la saacanood uu ka dagaalamayo balse xaqiiqda dhabta ayaa ah in General Morgan uusan wali soo gaarin magaalada la saacanood oo uusan ka dagaalamaynin jamaahiirta SSC qaatumo ayaana sheegay in General Morgan uusan joogin la saacanood balse sarkaalka ay u maleynayaan in General Morgan uu yahay lagu magacaabo General Jaafar Abtiile Soomaaliland ayaana General Jaafar la sheegay in ay u aragtay in uu yahay General Morgan balse waxa la xaqiijiyay in General Morgan uusan ku sugnayn magaalada La Saacanood dhinaca kale maamulka Soomaaliland ayaa mar kale waxa is qabteen dawladda Shiinaha iyadoo ay isku qabteen arinta Taiwan taasi oo xiisad cusub ay ka dhaxabuurtay labada dhinac oo markii horeba isku hayay arinta diblomaasiyadda xiisadda cusub ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo si aan gambasho lahayn uga hadashay dowladus military oo Shiinaha uu ka sameeyay aagga Taiwan iyadoo oo si weyn ugu dhaleeceysay xukuumadda Beijing xuduudaha qaran ee waddan la yeeshay waa in la ixtiraamaa lagana ilaaliyo argagixisada ku soo duusho ama khatar dibadeed laakiin dowladuska Shiinaha runahaanti waxa uu jabinayaa maqaamkii marinka Taiwan ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo qoraal soo dhigtay Twitterka xukuumadda Soomaaliland ayaa sidoo kale taageero muujisay Taiwan waxana ay shaaca ka qaaday inay ku garab taagan tahay ilaalinta iyo difaaca dhulkeeda dhinaca kale safiirka dawladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Feishi Gaw ayaa isla Twitterka jawaab kulul u dhigay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland danjiraha ayaa waxa uu sidoo kale hadalka ka soo yeeray Soomaaliland ku tilmaamay wax lagu qoslo waxana uu sheegay inay tahay qoys gurigooda ka sameystay suudin waa in la ixtiraamaa xuduudaha uu qaran leeyahay laakiin ha ka dhigin xuduud qaran leeyahay
waxyaabaha lagu qoslo iyo meel aanay jirin qoysas aqliga saliimka leh suhdin kuma samaystaan guryahooda ayuu isaguna ugu jawaabay danjiraha shiinaha iyo Soomaaliland ayaa marar badan sidani oo kale hawada isku mariyay hadal kulkulul waxana xiisadooda ay ka sii dartay markii xukuumadda Hargeysa ee uu hoggaamiyo biixi xiriir ay la yeelatay Taiwan oo shiinaha uu aqoonsan yahay qayb ka mid ah dhulkeeda ugu dambeyntiina daawadayaal duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa waxa uu sii adkeeyay amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud duqa magaalada Muqdisho ayaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabad ka dhacday degmada Hodan waxa uu sheegay in la xoojinayo amarkii ka soo baxay madaxweynaha dawladda federaalka ee la xiriira xakamaynta hubka Madale ayaa sidoo kale faray amarkaasi inay hirgeliyaan mas'uuliyiinta amniga ee gobolka Banaadir kaasi oo saameynayo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha hubka ku dhex qaato gobolka duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inay mamnuuceen hubka culus waxana uu sheegay in cidii lagu arko laga qaadi doono talaabo adag waxa uu si gaar ah u faray gudoomiyasha maamulada degmooyinka inay u hoggaansamaan amarkan isla markaasina ay ka digtoonaadaan waxyaabahaasi waxaan rabnaa maalin dhaweed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka hubaysan oo dhashiikayaasha iyo qoryaha dawmiinshaarada ah magaalada sidaasi lamida golihii wasiiradana bishii lixdeed maalin ku bee maalintii khamiista ayay ayaguna ku dhawaaqeen golaha wasiirada annagoo taasti raacayno ayaan waxaan leenahay gobolka Banaadir magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya laguma dhex wada karo baabuurta noocaas ah ee cabdibilayaasha ah ee dhashiikayaasha saaran yihiin ama qoryaha dawmiinshaarada lagu dhex wato ciidamada amniguna kolba waxa waaye waad aragteen baryahan aaday u soo taagan yihiin waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan ay qabtaan ayay diyaar u yihiin marka guddoomiyaasha degmooyinka oo saaxiibadaya iyo ku-xogeynadooda iyo kulli guud ahaan saraakiisha kulliba waxaan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas ayaga amar dowlo waa qaadasho ciddi qaadi weysan asaa qaadi doono markay uusan idin qaadine idinku qaataan leeyahay taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno sidaas ayaanu u fulinaynaa waana mahadsantihiin guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin